wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baaqday in gacan weyn laga siiyo dadka ay abaaraha ku halaakeeyeen qaybo ka mid ah maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo jubbada hoose ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Yuusuf Cumar ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan madaxda dalka uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasiir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in shaqsi walba oo mas-uul ah wax uu u qabto dadka shacabka ay dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo jubbada hoose, ayaa xaalado kala duwan laga soo sheegayaa maalmihii u dambeeyey, taasi oo ahayd abaaro ba'an oo ku dhuftay halkaasi, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey baaqyo kala duwan ay kasoo yeerayeen madaxda ugu sare ee maamulkaasi Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada sida wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedkaasi Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada ay abaaruhu ka jiraan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay iscaawiyaan. Runtii dadku inta badan waxaad u malaynaysaa inay xoogga saaraan markii wax dhacaanba in beesha caalamka iyo maxay tahay adduunaha iyo wax noocaas. Waxaan isleeyahay waxa dhaqaale hadda aragtid oo meel laga keeno wuxuu ka imaadaa dad bilow aadanaa soo bixiyo. Marka annaga iskaga filan dadkeenaan hantida haysta maanta waa iscaawin karnaa, waa isu gurman karnaa. Insha allahu tacaala wixii ilaah ka saaraana annaga iskaga filan maahan in annagoo dhaqaale haysano uu nagu agbaabo'o ama wiilkanaga ama gabadhanaga ama maamadanaga agteen ay gaajo ku dhimato. Maahan beled iyo baadiyaba runtii waxaan rajaynaa inaan iscaawino, inaan gacanteena wuxuu ilaahayna soo geliya aan baxsano insha allahu tacaala. Dadaalada hadda aa wadaana shacab iyo culimaadiinna waa inaan kaga mahadcelinaa in lasii labarhaabo oo dadku runtii isxilqaamo oo adreskeena aan fiirino, kan ugu dhow aan fiirino, gaar ahaan markay xilliyadan iyo dhibaatooyinka noocaan jiraan waxaa loo baahan dadaalo dheeraada inaan sameyno, gaar ahaan mas-uuliyiinta runtii shacabka mas-uuliyiinta mas-uulka ka ah oo damaanad qaada ama ballan qaada inay wax u qabanayaan. Waxaan isleeyahay inaan qabowga ka baxno, xafiisyada laga baxo, lasoo booqdo xaafadaha iyo meelaha dhibka ka jiraan, kadibna wixii la qaban karaa aan qaban insha allahu tacaala. Cusmaan Cabdizaki Soomaali Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.